السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا مير بجوكتي. كوا سومالي كوميونيتي شيغانايو امراي كونول ددك سومالي نلوش ديدن يا مانتا كادلينا انا دوقبلو ايه اني قف سومالي نلول امديدو مقرهسا الى ادو اني اني معي ما شاء الله غارغان الى اني اسي او نلول في عن امريكي ما يكينه غيري ترام غاري لو كحين انا دوقبلو وتا مقره سومالي اني حاز داري مره يا كو سو على ذا ما انتو حا ترامن ربعنا اتقو قرو ترامن تقرب ترامن ما انتو حا بعد ما انتو سحمد كعسنتها مقالدنا دي سي قولوين كي ساينسكا علمي قباراي علو بارستا كو حيل دايراين بجت كان لغا قوي مقرنايس بجت كان لغا قوي بجت كي مركي لغا قوي ما انتو مطهرات هايا فرصة في عنواي ما راح بدنا إيمان هاي سو، سجع حتى كسور جدو، أحير إيك هذه كوفية قبسنا، أحير إي كاذية كوفيرة أنت قبصان ربان ستاربوكس Can I get a tall coffee? Yes sir. Yes. Yes, how much? هذا البدن عيها يو ما هل ربكو فيه لكن بحر قبسنا عيك هذي ariko wala da balkan ku qabanha bismillaahir rahmaanir rahiim ku fiig man dinan ina hadla un soo gate taramna u tago magaraysin soo dhawaada sheer la dhoola gudbiyo min subaxa nagno taata kacne aroor hore noote ma sha Allah ariko wala da kan u ka hadashini inta garanaysa garanaysa inta garanayn muu garanaysin ba dad badan email badan ay ugu soo dhacay xam badan ay magaalada lii galiye duqbalo asaala taariir dimal aan baso maala fiiri haduu ilaahay nolol uu ku siiyo anay fiiri ilaahay nolol uu siiyo ilaahay ameerika uu keenay gaarigan aan wato fiiri wa shivi wa hawiyan very expensive
duqbulowna waa la dhaa nin rewaamana waane nin ma garanaysaa dhaqankiisna aan ka tegin waanahe ma garanays at the same timena alxamdulilah ilaahan ugu shukrinaa inuu ilaahay anoo duqbulow nolol i siiyey haddana soomaalida walaalahee ee maanta laga nixin haayo ee kuwa anoo kale ila midka ee nolosha yar ilaahay uu siiyey fiiri small life they get it hala yaroo nolol ilaahay siiyey nolosha yareed yay ku caasinhayaan oo ay markaasi ay macnaha u maleynahay dadka inay wax dheer yihiin oo dadka wax badan ay ka sarreeyaan markaase waxaa bacdi soomaalida kaleeto ilaahay nin walba noloshan macnaha asoo qaxooti ah oo waxba haysanin uu soo galo waddanka dhegeyso soo qaxooti ah oo waxba haysan oo shil lacag haysan oo soomaali ah oo geeska afrika ka imaada uu waddankanay soo galay markaa intay maate ilaaha ku siiyey irsaaqadii gabdhahan iyo wiilashan walaalahaa ah ee iyagana soo tahriibe ee ma garanaysaa masaafadan dheer soo mare ee muddada dheer soo socday ee ma garanaysaa markaasi ilaahay uu keenay si nabad leh intii dhimatana way dhimatay intii nolol ilaahay bartan uu ku keenay maxaad maanta ku xasdi maxaad maanta ku xasdi ood maanta ku dacweyni ood maanta markaasi bacda adiga nolosha yaru ilaahay uu ku siiyey aad adiga firi aad adiga markaasiy aad macnaha iskaga dhaadhicina inaad maraykan 1970 soo gashay 1980 aad soo gashay magarays 20 yearsaan joogaa 40 yearsaan joogaa magarays oo marka soomaaliga berito 5 years qofkani sharci marka uu qaato uu sharci uu helo 5 years 3 years 7 I mean 4 years kadib gaariga adiga aad wadatadu gadani guriga adi aad degantoo kale tuu degi shaqada adi aa haysatidoo kale tuu shaqaysani waa kii aqli leh the point waxaa weyaan soomaalidii maraykanka joogtay waa kala jabtay cumar maxamed hade dhegeyso soomaalidii maraykanka joogtay ee waxay u kala jabtay qabiila u kala jabtay macnaha dadka maanta lasoo dhejiyey ee la dhehe dadkani dib baa loo celinhayaa soomaaliya lagu celinhayaa waxay u kala jabeen qabiil waxay ku leeyihiin ree hebel yaa maraykanka ku soo horreeyey oo waqtigii qaxootiyada lasoo qaadahaye ee soomaaliya ee burburta ree hebela maraykan iskale maanta soomaaliya waxay maraysaa inaan dhahno ree hebela maraykan ku soo horreeyey oo ree hebela maraykan iskale war maraykan soomaaliya kuu yaqaanaa skini soomaali 1991 dagaal sokeeye gale oo kala carare oo qaxooti eh oo masaakiine uu kuu garanhaya he doesn't know who you are qabiilkaate ma yaqaano soomaali community maanta way kala daadsan tahay waxay u kala daadsanta waxay ku leeyihin wiilashii gabdhaha maanta xabsi ku jiro reeqan sax weeyaan waxa lagu leeyay fiiri waa reeqan sax waxana xabsiga ku jiro reeqan saxna haddaan isku soo deenno oo dacwadood la furo oo markaasee loo doodo wuxuu ku leeyay reeqan sax waynagu fara badanhayaan hadhowdii macnaha siyaasadda soomaaliya ama qaaraankii la aruurinahay waynagu fara badanhayaanay ku leeyihin sufaxay dhegaysaya qaaraankii soomaaliya loo aruurinhayay ama soomaaliya dib loogu celinhay reeqan sax haddaan maanta soo deyno oo ay soo tahriibeen ama aan maanta loo doodo firi minneapolis community ka dhisan somali community ragga gacanta ku haayo ama ragga markaasi maamulo waan garanaynaa soomaalida halkan dega way istaqaanaa haddii maanta macnaha alloo kici waayo oo arrintani bacdi soomaalida ay u kici weyso oo markaasi la dhihi waa war soomaali waa soomaali soomaali waxa weeyaan waa soomaali they don't have a tribe when qurbaha markii ay imaadaan oo lasoo dhoofo oo qurbahana waddamadan gaalada aan joogno war soomaali soomaaliane duur cidlan joog haddiida tusaari meelaan kawfiik aan ka qabsanahay wax soomaali ii ag dhow oo joogo ma leh dadka bartan joogo when they recognize me waxay arkahayaan inaan anoo duqbilowe soomaali aan ah magarays uun geeska afrika ka imaada uun muslimahay uun black ahay keliya arkahayaan maanta 5000 waa 4800 soomaali oo gabar iyo wiil iskugu jiro yaa wadnaha xanuun haya maanta wallaahi been maa wadnaha xanuun hayo oo waxaa la dhehe 4800 waraaya dad yar maaha meeqaa diyaarada qaadi bal maskaxdaa ka xisaabi how many airplane yaa qaad hayso oo geeni soomaaliya waa diyaarada badan weeyaan magarays diyaarada fara badan oo aad u fara badan oo waxaa markaasi qarash badana lagu bixinaya qarashkaasay dowladda maraykanka ka rabto inay ku bixiso dad soo carare oo dhib ka soo carare fadlan videoga sheer hala dhaha la gudbiyo reer minnesota reer ohio weli la hadlahaya bitkingeya gudbiya fiiri
قرش كان بدن الدولد مرايكن كأكو بحين ربطو إن 5000 سومالي أو قبر يويل إلا تهريبيو دولد سومالي ما لو قدي ودد قاتيسان أو سومالي جوغو أو حاجرو أو آن هيسانين عمتاي عنان أو آن هيسانين نبدقليو أو آن هيسانين مركز سيد نروفي عن لعاكتا لو بحين هايو 5000 بيبول بل أديك حسابي أنا رو تكو شيكي بل حسابي لعاكتا سيوا دور مليون أو دولار ويان مغرس دور مليون او دولار هادي مانتا سواليدا اي كعدو فيري كوميونيتيدا كلا تردد او ودنكن اي كونول داد اسكو دوبان ويان داد وحاوا بعدي انا لسو دحقلكر ولا رقي شريد نفشلي رقي مركي بعدي ارقق حسادي واحان اي هويوين كسوماليدا قبلها سوماليد لحرحرة هاي من السوطو رقي تي في ايضا لهال هاي رقي اف بي ايضا لهال هاي رقي سي ايضا لهال هاي يا مانتا ورقادو قدبين markii immigration enforcement tiga iyo taram program kan uu soo dhajiyay la dhahay shan kun oo Soomaaliya la taariibini ragii maanta way kaceen war maanta duqbilow yaa idinku ku ciik war waa afar kufar tir soo qabiil walbo Soomaali la weeyeen dhageysu waa afar nin oo Soomaalida qabiil walba ay ka imaadeen oo u maleen haya Soomaalida ceebteed inay gudbiyaan inay Soomaalida bacdi ay lug ka jaraan wariya marka TV Fox News a hor fariisati sufay dhageyso video wan halo gudbi ragasi ha gaara fadlan share dha ma share la taabto halo gudbi maanta hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo qaxooti laga soo qaade oo laga yaabo inay intaas ay soo rafaade oo wadankan timaade yaad boolis u istaajiye sufay dhageyso boolis baawran hadda watare booliska istaajiye muxuu istaajiye xijaabe wadata wuxuu istaajiye Soomaali way wuxuu istaajiye ingiriis fiican ma garanayso subaxii dhageyso ingiriis fiican ma taqaano Soomaali way marweena ku xiran baawuray wada booliska halkan uu iska fadhiya macdaanar iyo dhaanada cunaya duqdaasay uu arkay baawurkii ku dabashate wuxuu dhay suspectan haya maamadi ma taqaano raidkeedi ma garanayso wax raid ayada ee leedahay xuquuq ee leedahay ma taqaano fiiri maamadi wuxuu leeyahay ila waxaan sameey siyaasada yesde إلا واحد سبع سياسة ده سياسة أسكرتك أسكرت مريكة دكتور سانة كودي فيري وحكي كل هذا إن الدم بيجري أكشة سياسة ده سياسة ده سياسة كايرسين محاور راديو وأنت كحر راديو وسيب بيسك كودع هيا معناها دوي وحور منو الدم بيجري كقرة ما ماذا سيء وحلاقيها بين إنجليز في عنقرن هين بابور كسيب بربرت أيته ولقيت معناها فيري محو وجديد هيا مركا هداي بس هاد عليه haddii aan isku duubanahe anoo doqbolo ana america citizen ana magarays wadankan aniga sharciyiis waa hore qaatan youtube kan hata waxa ku jiro oo youtube ka gali karta the first somali first become somali american hada galisid group ka seen ku jiraan oo doqbolo macnaha waxaan leeyahay xuquuq aan dadkay ugu doodan leey kuwa macnaha markay sharciiga qaateen xuquuqdood u maleeyay in dadkood ay naceeb ay ka fidiyaan waraa ragga maanta fox news oo naceeb inoo qabo janal kare la dhaw Fox News la dhaw idaacada Fox News leh idaacad waxa waa islaam kana naceeb Soomaalidana naceeb madawgana naceeb weeyaan wari aan Minnesota tagay dhageysay waxaan ku tusay hadda markii programkan la soo dhajiyay Minnesota tageen waxa waa bacdi faafin iyo naceeb iyo xumaan iyo dacaayada Soomaalida ka gudbin hayeen wuxuu ku leeyahay Minneapolis yaa waxa loo bedelay Little Muqdisho yes Soomaali badan oo ku nool magacooda ku qoray this country waa immigration country weeyaan waa wadan dadka imaade oo dhanbilow ee soo imaade caalamka dacaladiisa ka imaadeen waa suuci dhigasho taram hadda madaxweynaha nag abi hoydis irish waa irish ku imaade fiiri abi's irish waa hoydis scots waa european weeyaan yurub ku imaade he is the first generation oo wadankan ku dhashay asaga way qof kugu horeeyay wadankan ku dhashay asaga wayan anoo duqbalowe wiilalaan leh mashaallah magarays wiilalaan dhale wadankan ku dhasheen aaboodna duqbalowe aaboodna Soomaali ku imaad hooyoodna Soomaali ka imaatay fiiri laakiin wiilashay wadankan ku dhasheen laakiin waa rag Soomaali origin laakiin wadankan waxa ay ixtiraam isku xuquuq leeyeen kasoo gudub wadanka markii uu sidayay oo wadan immigration u yahay oo la dadka kali ay sheegan kareen ay wadankan leeyihiin in naga xigsan karo waa dadka maanta khamriga la bare oo food stamp-ka la siinayo ee la baabiyay red indian-ka loo yaqaan wayaan gaajada meelahan ay ku diisanahay dollar si ku dhahay raggaasi dhulka laga dhaco magarays ragii dhace macnaa maanta
waxba aniga ma qaadi karaan oo duqbalo sufay dhageysu magarays okay kuwa soomaalida ah ee maanta soomaalida 5000 soomaali ah fadla videoga share la dhaw la gudbiyo 5000 soomaali oo gabar iyo wiil leh oo ohaayo degan oo Minneapolis degan oo Seattle degan oo Portland Maine degan oo degan Fury intaas ay soomaali deganta degan Atlanta maxaa ka dhacay magaalada Atlanta Georgia maxaa ka dhacay Shaman News soomaalida bartaas ay degan wixii daawanahay waa ciweysantiin adna bariya lagu qabanay ka warran maanta markaa golaate adoo soomaali iskiine oo doqor oo qabiil dad ku ximiye barina aduu booliska ku qabanay ka warran reenek waliba sood Atlanta Georgia waa capitalki maxanaa soodka weeyaan soodkana waa confederalka waxa weeyaan waa kuwa madawga nacab weeyaan ku sheegay suuxay dhageysay Atlanta Georgia haddaad maanta ka cilaadeen oo soomaalida shalay la xire oo magaaladii laga qabanay aa ku cilaadeen oo mudaharaad leedeen oo community-ga lawyer uu qaban lahaa oo community-ga intay kacaan la isku duubnaan lahaa waxa maanta sharaf soomaalida kale xataa maanta waxa weeyaan wado fiican oo fur leedeen idigeeso haddaad u maleysa inaa Atlanta guri ku leedahay oo adiga markaas Atlanta dadka ay kaga soo reesay oo ku soo roo magaalada Atlanta Georgia waa capital city oo south-ka weeyaan dhageysho marka shufa idigeesiya Atlanta Georgia waa capital city-ga south-ka dadkii south rank la oran jiray state-ka federaalka magaaladoodu weeyaan waa magaalada dadka cadaanka ee redneck loo yaqaan ee madawga nacab magaaladooda caasimadoodu weeyaan hadaa u maleysina Atlanta 1940 soo gashay oo 1960 soo gashay oo guri xuno mortgage ah qaadato oo macnaa riba ah magarays gaari yar oo xuno ku socotid oo u maleenahaysid wali Soomaaliya taana ku sheegay runta dhageysho hadaa maanta wiilka walaalkaa ma gabadha walaashaa shalay timaade ee maanta xaq darrada lagu xiraa oo ku ciweysid oo dhiweysid war Soomaaliyana war community aan nahay war waxa xuquuq aan leenahay war wada kareey dadkan soo wimaadeen oo kalaan u imaanay waxa bacdi lawyer loo qabto oo yaa lagu degdegin deputation kan la dhaho waxa bacdi fursad fiican ay bartay sidi ka soo bixleed maxaad ku sheekaysanaysay Riyad Lara wiilka la qabtay waa rebel weeyaan kii la qabtay habar gidir weeyaan kii la qabtay majartan weeyaan kii la qabtay abgal weeyaan kii la qabtay ogaadeen weeyaan kii la qabtay war habar yoonis weeyaan fiiri shemonyo what is ma umalaan haysa kale luqunta cad ee cadaanka ee adiga macnaha ku nacab oo nolosha ka xun oo rabin baan saxsiin ila gaartid oo ma umalaan haysa in markaas adiga inuu garan haya habar yoonisi ogaadeen uu garan haya ah ille xilibaana waa ku salaamaya xiliban sare soo dhawow ugaasaadan ku salaamaya maasha Allah inaadarkii xaq fiiri ma umalaan haysa kale inuu kala jecel yahay habar yoonisi iyo isaaq inuu kala jecel yahay ma umalaan haysa war ma kala jecelaan arta ku sheegi dhageyso you are skinny Somali oo waliba imagrane adiga 1992 uu wadanka u burburatay magaranays ma ku ka he don't ida he doesn't know even na notion and nalad adduyada ay ku noosh maba uga ila dhimatu ka jecel yahay dhageyso ana duqbalo we wallahi billahi gabdhahan iyo wiilashan ee Soomaalida yaanu hadlahay ma tara waxa bacdi ma ta sayniska loo dubaldag haya magaraysa ila weegan balla waxaan ku qaade anoo duqbalo we inaan taan boor qaad sida maalowad ku gaajada ugu mudaharaaday inaan ani aqalka cadnaan tagoon u mudaharaada Soomaalida anoo kaliya anoo duqbalo we oo dhowr wax dibatation lagu dagdag lacagtan ayaa dibatation ku bixinaysana dhowrki midane war Soomaali haddii aad ku caawini oo ugu talagashay give them the kuwanay hay'adaha wax qaybinahay inta u dhiibto su'aalaha lagu caawiyo lacagtaas ay fiiri maanta waxaan ku joognaa wax yaran idin sheegi dhageyso Mareykanka maanta waxaan ku joognaa 100,000 oo Soomaali wa 100,000 Somali men and women Mareykanka maanta ku deganne 100,000 waxaa bacdi ilaa iyo 36,000 ama 38,000 yaa sharci heesanaa oo sharciga weyn aan qaadanay marka 136 laga gooyo meeqa soo haray waxaa soo harayso ilaa iyo adiga 50 dollar soo haray 50 dollarka hadda waxaan idinku wacyigelinay haddii green card aad haysatid sharci ma haysatid dhageyso haddii aad Mareykan aad degantay oo green card aad haysatid sharci ma haysatid hadiiba 5 sano ay ku dhamaatay war hooy ka orod sharciga xareeso haddii macnaha booliis uu tigid uu ku siiyay oo 2 tigid lagu siiyay fiiri 2 tigid oo speeding haddii sanad gudahiis lagu siiyay iyo tigid yaro baarkina qaatay felony isu bedelaysa sharciga hadda la soo dhajiyay
macnaha 5000 oo Soomaaliye dad badan weeyaan la rabo in lagu musaafiriyo waxa waa laba tigido isbeedina haduu booliisku ku siiyo 1 sanad gudhiis uu ku siiyo oo halka loo tigid baarkina haddii lagu siiyo 3 tigid markay soo tageen mastaminer way ka tagayaan fulan iyo tagayaan ogsoono safe matid magaraysa safe matid waxa laga rabaa in markaas ay hadaba laba tigid aa qaadato oo is ogtahay ka lawyer hayar gare 600 700 800 kaaga bixi 800 dhawaad awooda magaraysa ila $1 lawyer hayar gareeso maanta sharciiga xareeso war hooy balanti ninkan uu qaaday kaney taram lo dhaw balanti uu qaaday uu oofinaya waxaana u fududeyn haayo dad jawaasiisa oo cusur ah oo Soomaali xun ah oo inagu dhaxnool dad waxa ugu daran nolol diidka nabad diidka kugu dhaxnool ee nolosha ku diide ee adiga kugu dhaxnool ya wallahi ugu xun ragga maanta fok wareeg YouTube gala war maanta YouTube ta gashin Focus News iyo Soomaali Minnesota waxa kale istagliya rag Soomaali ah oo ku dhahay waxaan baranay oo waliba title Soomaali ah fiiri waxay kaleem gareenayaan inay title Soomaali ay wataan wuxuu ku leeyahay waxaan ahay the leader of Somali community wuxuu ku leeyahay waxaan ahay the leader de maxana waxaan ahan jiray Soomaaliya wax ka ahan jiray ku leeyahay fiiri idha cad xun oo aan dowri aan ahay walaa idha cad waa idha cad shakhsi uu leeyahay duqbalo Facebook uu leeyahay dhageyso I have a live Facebook right now and I have a freedom of speech I can talk waxa rawaana sheeker dhageysana ku sheegi ila aad xuno oo nin waliba saxsi hadda lagu haysto la leebacdi dadu saxsi rasmi tu ku sameey oo idaacadiisa daba socoto yadu maleenaysa dawladda Mareykanka ku imaato sufci dhageysho ila aad xuno focus la dho yadu fariisani magaci Soomaaliyana waa wadataa Soomaaliya xal sharci ah loo lagu baray dugsiyada iskuulada Soomaaliya furteen dhageysaa waxan wuxuu ku leeyahay dugsiyada iyo iskuulada ee Soomaalida ee furteen Minneapolis arurteen wax lagu baray iyo kulay sharci ah loo lagu barayaa alqaacida meeshan ay wax ku toobaraysa beena la tuuga tawriya haddii maleenays Focus News inuu dawladda ay ana hadda ku baray duqbal uu dhageysho war Focus News oday calool buuran oo tuug ah oo waxba aqoon oo asaga maanta la heysto oo gabdhii uu shaqeynayaa inuu farxumeey lagu heeso yaa iskale ana ku sheegaa dad Soomaalida magaceed iyo sharafteed ku baahdin lahaysid oo ugu talagashay ku baahdisha duqmaro ka si xid dhageyso ninka Focus iskale ismaanta Soomaalida ku baahdin lahayse ee snitch aan noqoto ee rufiyaan ka noqoto Soomaalida ninkaasi maanta idaacadaha iyo Google gala akhriya research gareeya ninka Focus kala duu maleenay dawladna tahay asaa lagu dhageey gabdhi yar ay u shaqeynahay idaacadiiska shaqeynahay uu gacmay ya gabdhii uu shaqeynayaa intuu gacmay yaa la heystaa maanta ka war adna dawladda umaleenays magaci adiga ka dhalatay iyo Soomaalida adiga ka dhalatay yaa wallahi wa billahi talaad ku ceebeynaysa oo leedahay iskuulada iyo dugsiyada Soomaalida furteen ee carruurteeda anaga aan dhalna quraanka iyo lagu barahay af Soomaaliga lagu barahay sharciyada loo lagu barahaya alqaacida bartale joogto tourist joogto war America tourist ma joogto FBI adiga way ka horaysa doqoyo qoloyin kale sirdoonka waddanka Mareykanka 100 sano ay adiga ka horeeyaan adoo masakiino isniijo rufiyane oo waxba kala gareen oo qoor aan lahayn magarays 100 sano ka horeeyaan they know stepka qof walba uu qaadahay magarab hal milyan oo kamera waddan kale ku dhagan subaxii marka ka caysid marka guriga soo galays meesha qabanays they know everything magarays ana runtu ku sheegi marka dhageyso Soomaalida maanta la rabo in la tahriibiyo wariyada qabiilo kaca ana idin sheegay hadaad shalayto dheys reer hebel shalay 90 laga tahriibiyay ha shalay hadaad dheys 90 qof oo reer hebel u badan ya Soomaaliya loo dire maanta 5000 oo reerka u badan la dirbay dhageysan marka 5000 oo reerka u badan ya maanta la diri raba oo taram uu saxiixe oo lacagtood miiska la dhige maxaa marka maxaa anaga nolaga rabadaan Soomaalina marka annaga hadaan Soomaalina maxaana laga rabaa waxaana la kaano Soomaalida qurbaha joogto especially Mareykanka joogto magarays ya Soomaalida Mareykanka joogto inay kaan community-dani aan iska saxno oo community Soomaali community oo annaga nimatal haayo oo xuquuqdan iyo xaqeen soo dhicin haayo oo nolugu had gudbi karin oo idaacadnagu had gudbi karin oo miskiin oo umaleen haya Soomaalida in la caayo sharaf iyo karaamo umaleen haya aan iska qabadna hal meelna ugu soo jeesano
magaraysiin hal meelna anagu soo jeesano oo community sax ah oo anaga nimatalo hadaan Soomaalinahay aan sameysano aswear god been ma maanta gabar walaasha ah wiil walaalka ah wiil naadeerka ah wiil saaxiibka ah yaa la tahriibin rabo la rabo in macnaha macallaan lagu xiro laba tigid oo qaate iyo tigid kale taa la dirab diba loo cil rab haano duqbulowe waa xiraan ku suux dhageyso aniga sharci waa qaata wada kare America sirsawana nolol fiican west gaariga ku socda fiiri waa Chevy weyn waa Trump gaariga lagu kaxiyo gaariga Trump lagu kaxeyna amalan ku socda laakiin noloshaasi waxa iga qiimo badan aroo Soomaali badan oo halkan ila timaada ina isla noolaano magarays bari hadii xaaladda ay adkaato inay Soomaalida fiiri hal tusaale ku soo qaadi dhageyso wax yar oo tusaale nolol waan haystaa fiiri I have a Chevy I have a beautiful car I live in the United States of America I pay the taxi bijig fiican ay soo galhaayo okay waxaanay markaan dhinto tusaale raadi soo qaadi dhageyso adduunyahan tidee in wax tareynay idii sheegay hadii hadda ani aan dhintano duqbulowe oo la dhomo kulmoodka uma duqbulow uu dhintay hala aaso wariyaya umaleen inuu aasi inuu qabriga igeeni yaad umaleen hayso ani inuu aasi oo intuu u dhaqameedkay dhaqo uu i aaso uu qabuura igeeni cadaana umaleen hayso mise madow mise Fox News aad umaleen hayso war Soomaali Soomaali umbay aas hatta arabta ama kuwa kale muslimkaas lana may aas haya sufay dhageyso Soomaali yaa inixri oo dhii wiil Soomaaliya dhinte hala aaso hala qaado oo qaraaka iyo aruurini oo fiiri markaas ay qabriga ii qodi oo markaas ay aasi waray dhageyso ana runtu ku sheegi you don't even know waxa maanta sameeyaysi magaraysid magaraysa kuwa alla hala afar nin weeyaan afarta nin maanta hadii aad bartid wadaarkaysan magacood halka kama sheegay haddii maanta aan inta qofka ee aas ahaayo ee qabriga igeen haayo ee markaas ee meedkay dhaqahaayo oo qaraanka tii aruureen qabriga igadahay wiilal Soomaali gabdho Soomaali weeyaan dhageyso su fiican aanay dhageyso runtan ku sheegay haddii maanta aad istiri ilaahay ku kala kiciye nolol fiican haysata gaari fiican haysata maraykan ilaahay ku keere Soomaaliga ay soo taariibe Soomaaliga ay sharci gaaraysan Soomaaliga ay kare hala taariibiyo ana America ka soo reey allah America is nothing brother ana runtu ku sheegay laakiin anaga inta naga wanaag jecel ya maanta waxa la rabaa inaan kacno kacno magaraysa let's get up let's fight back let's Soomaalidani aan u doodno aan xuquuqdo raadino Reer Minnesota special kaca Reer Ohio waliba kaca ana runtidii sheegay meesha ugu badan ee maanta la gacma gacmeer rabay gacma la gelin rab waa Columbus Ohio Soomaalida degan iyo Minneapolis Minnesota Soomaalida degan community-dani faraha badan ee bembente ee waxba ka jirin waxa badi kaca community fiican oo anaga nimatalo oo anaga xuquuqdan u doodo oo anaga wixii anaga aan rabna ka turjumahayo aanu kacno aanu doodno dhageysto suufi ana li dhageysto maanta markii shantaasi la ogolaado in la kaxeeyo dhageysiya meesha idii sheegi dadka Ameerikaanka Mareykanka degan waxay diidan the first step inuu dib dhaco haddii maanta sharci dadka saameyn dad gooni ee lagu target gareynahay uu soo baxo way ka doodahay because haddii waxay ku leen haddii aad ogolaatay sharciga day right now berrito kuwan markii aad ku sii deesid sharcigana in yara lagu dare berrina aduu ku saameynay soo berriba saamaantaas ay inuu la imaanin group gooni yaa la target gareyn ha lagu hor imaado sharciga wala diidin okay maanta anagoo Soomaali na haysataa dhageyso waxaan ku sheegay maanta haddii aan ogolaano Somali American oo Mareykanka aan deganahay haddii aan ogolaano in 5000 Soomaali ee maanta la diro oo la tahriibiyo oo dib loo celiyo maxaa maleeyay berri maxaa ku xigo ah maskaxda ka shaqeysi berrito what do you think what is the next another rule ah baasboran hesta in sharciga weynaa qaate sharci kale lagu soo dajini hadhowlaada ku xigo laakiin haddii maanta aan kacno xuquuq aan leenahay taxi beeranne sharci aan leenahay magaraysa dawladdan ay dhaqaaqay sameeyayso wax sameeyayso lacagta anagana laga qaado yaa lagu bixiya haddii hadda aan diino oo dhahno war anagu Somali community aan la dhahan magaraysa wax allaala wixii Somali community faraha soo gelinayna wax cadeyn oo saxan u baahanne ninkii tuug ah oo dad dile oo dad dhace oo daaq dariiq ahaa oo dad istaag ah hala taariibiyo cid taasi ku dhagi male
لكن جبر سوماليه يويل سوماليه او هويو سوماليه افريكا او جوجتو او ابا سوماليه افريكا او جوجو او هلكودو دن افريكا او جوجو او رركودو دن افريكا او جوجو او ددكودو دن اي غاجيسين او ايدا كلي او سوبخده او دقالا كلي ودن كره او جوجا ايدا ايته او دقالا او سمينهيسو او 100 دولار هويدت بيلكا عتو كرسانهيسو ودرهيسو ان ما تبعدي ايو شقادات او سوتو انت تيغد لاسيه الا خرو او لدو سوماليه لغا توري ايدا هويدت يا ريركودي وددكي دقالا اي سينهيس ee markaasay ee provide gareeyse oo dhan way dhiman hayaan maanta gabadhaasay hooyadood biil hayso gabadha Soomaaliyeed oo reerkood maanta macnaha u dood macnaha u shaqeysanayso oo biilka bixinayso ah Somali community waxa la rabaa maanta in anaga si sax ah doomatasho dhageyso Somali community waxa la rabaa maanta anagu inay si sax ah noo matasho oo Soomaalida matasho oo looro loo qabto oo dad kale macnaa la dhaho anaga we are one unity community banay anoo dubula wada salaama Cabdirsaaq Atooshan wax yar ka hadlay qodobkiisa marka Cabdirsaaq Atoosh saaxib BBC oo shaqeyn haysi dhageyso sawirki aad salayto soo gashay sawir khaldan weeye dubula ma ka dibcinaa mana ka dibcinaa kafirso had kadib wixii asameenaysa atoosho hadaa ilaacad u shaqeeyso wiil Soomaali ah dadbulow naadirkiisa dhageyso wixii asameenaysid oo markaas aad ku dhaqaaqaysid inta aad oga fiirsatid waxa laga rab talaabad aad qaadaysid aad oga fiirso waxaana laga rab right now ila raali gelin ka bixiso tiraadad weega khaldame qaab kale sawir kare qaab kale u soo bixi la dhaw magarays xilwan id la xiro waan ku salaamaa ugaas ma sha Allah Soomaalida dadna waa salaamaa xilwaanka xirow iidle waa xilwaan xilwaanada Soomaaliya kamida maasha Allah aad ba ku salaamaa ugaas adiga iyo shacab kale meesh ku jiro war Soomaaliya kaca unity noqda dadkan in maanta yaan la ogolaan in la tahriibiyo oo dadkan 500 ee Soomaalida gabar iyo wiil ku jiro adiga inta Mareykanka joogta green card kale nin walba 500 iska filo 500 ee maanta la soo dhajiye nin walbo oo Soomaali ah magawar walbo Soomaali oo Mareykan joogto oo green card heysato iska filo 500 in aad ku jirtid si 500 loo istaajiyo maanta kaca oo aan hal laga kaco Minnesota na hal laga kaco Seattle Washington na hal laga kaco meena lag ana ana Virginia joogana duqbilo maanta ba kaci baaniga tara maalin walba gurigiisa hortiisa la hortagaya dalki boorka la hortagay war Soomaalida inay faraa ka qaadanlay meel ba joogtiin waalida salaamaya ninkii waa duqbilow kabloon faarax walaalkiis mucuukii ka yara Bashir Balla Mataanayn Xasan Guur saaxibkiis qarasho daraskiis ka imaada Qooqaane ha Qooqaane bilis ninkii garraa Qooqaane Cadeey Soomaaliya ku taalana ku sheegay tuuliyo Soomaali ku taalo oo Qooqaane bilis hal la erka cabaar ee jiro waalida salaama meel ba joogtiin